oo guuleysatay hablaha Soomaaliyeed oo dhan meel kasta iyo meel walba jooganba way guuleysteen dhamaantood waayo tii anaga tii wax noo noqotay iyo tii kursi noo fuushay munadayada intaba inaan ku farxno waxa weyn waa waajib marka insha Allah si share gareeyo ragga Soomaaliyeed walaalayaal adinka laftigiina dii waxa weyn inaan hor boodaan marka si share gareeyo sanna waxaan ka wada Soomaaliyeed amran London waxaan kugu wadi uu maga dhacay xitamanta roob aad ay moqtay roobku soo roob ma gudaayo leer qabow kuma soo gasho oo meheshid neecaw meheshid waxa ay aan kasoo laakiin maanta wax dhacay hanfi adma xalati roob daayo hadana hanfiya wallahi ilaahay ha noo sahlo London waxa ay cimiladeed aad bay isku bedeshay waa kulushay maana wax gud maray aad diganaysa wallahi tani ala ma laha xisaab ma laha kulalka adduunka haa wallahi kulalka adduunka dhacay xitaa waa soconaysaa waa dididaysaa waxaan kugu jirka oo dhan baa ku qooyay intaa in markaa ka fadhiyo waxaan kul biyaha kaa soconayaa markaas maanta waxa weyaan waa kulay fara badan baa dhacayee walaa soo nigaan astron maa jirto oo kaygula sabooday nice astor ma walaa soo nigaan ma astron kor ilaa iyo hoos oo niga maha astron xitaa kulaylka intuu iga fara batay xitaa
soo qaatay bahalan qoorta ku qarsada soo qaatay tanina waaba kuleel baba igu taagay iga tuuro waxaa astaroodda intaa adiga rabta adiga inta kale madaa lagu xisaabayaanaa la xisaabay maxaa adiga kaa galay inantaa inaanu hambalyayn meeshoo soo galay hambalyaan leeyahay hambalyaan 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 leeyahay ilhaan hambalyaan leeyahay waa guushii hablaha soomaaliyeed oo dhan waa guushaheedii farxad bay noo tahay wallaahi saan ugu farxay you can imagine I don't know ma aqaani laakiinse haddana waxay ii tahay inaan maanta anigu guuleysto oo kale ayay maanta ii tahay bcause waa inaan soomaali inaan soomaali meel kasta iyo meel walba ay joogtaba de wax weyn waa anigi un waa anigi un iga soo qaad marka waxaan leeyahay hablaha soomaalida oo dhammaantii baa wada guuleysateen maanta ilhaanna way guuleysatay hambalyo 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 alle barnaamijka xalay toolaan soo galay korka waxaan kaga soo qoray bal eega nimankan ilhaan daba taageen runtii saa ogeydeen ba waxaa jira niman aad iyo aada u fara badan oo baraha bulshada fadhiyey oo ilhaan yacni ilaa xad caayayey oo inanta private lifekeedii nolosheedii wax walba bee yacni ku halliya ayaad arkaysay marka anigu delayn maxay tahay hal nin iyo laba nin khaasatan ugumaan soconay waxaan u socdayn wixii nin inanta aflagaadeeyey ama waddankii ha kasoo aflagaadeeyaan ama burcaha kasoo aflagaadeeyaan ama maxay tahay qurbaha ka aflagaadeeyan meeshay doonaha ka aflagaadeeyana wixii nin halkaa usoo fadhiistay ee inantaa aflagaadeynayay ee caayayay ee kulahaa mataqaanaaye inantaa hala reebo ayaanaan u ka hadliyay nimankaasaan ka hadliyay ma fahamteen dad fara badanna waxaa jeela soo xidido anaad ii jeeda who are you anaad ii jeeda maxay tahay hubkiina soo wada qaata waxaa tari kartaan tara waxaa samayn kartaan sameeya meelaha soo wada fadhiista soo wada caytin wax tirada anaa ii jeeday dhaa anigu I don't give a shit ma fahantin waxaana ogaataan inaana inta meel soo fadhiisto qof shaksiyana aanu usoo jawaabayna odhanay hebelow maxaad waxaaye waxaa ii tiriyo adaan kuu jeedayo kumaan jeeday inaanan ku odhanayn ogaa laakiin anigu waxaan u jeeday micneheedu waxay ahayd haa maan u jeeday ilhaan inay guuleysatayna aad baan u jeclaa wayna guuleysatay and I'm very happy about that ayadana inaan u hambalyayaan meeshau soo fadhiistaan usoo galay laakiinse wixii nin hub kasoo qaadanay meelhaa soo fadhiisanaya caytamayalaanadiijeedaanaijeeday is abtiyo aday kula jirtaa waxalaale waxaad samayn kartid samey ama caay ama hub soo qaado ama life soo gal waxalaale waxaad doontid samey do whatever you can do laakiinse anigu dee kumaba aqaani waxaan kuu jeedaan kuu jeeda kumaba aqaani ilaa iyo 15 waxaan helay masajo kala nooco oo nin walba leeyahay maanaad ii jeeda who are you markaad aniga inta message qortay kula maanaad ii jeeda mida kale kalsooni xumadan idan haysa maxay tahay warwarkan idan haya muxuu yahay intaasoo dhan baa meel soo fadhidayno dad bilaaadana aa caayaysaan oo aa wadataan oo aa rifaysaan oo aa gardaro ku doonanaysaan maxaa hal qof oo mataqaanaay inanta saboorgareeyey usoo galay ama u hambaliyeeyey ujeedadiina maxay tahay maxaa lay wada yaacaysaan aniga masajada iyo wasadaanadii jeedaan kalsooni darada iska daaya ragna waa isku sheegaysaan kalsooni darana waa idin haysaan aad iyo aad waa liidataan markaasaa nin walba anaadii jeedayo taan kugu dhiga ood arki doonta maxaad igu dhigaysaan ayo waxaa la yidhi dee maal doloshayga ma gelayso mustafa aad baan ku salaamaya caydan iyo waxaan shubaysaa aada leedahay taan kugu dhiga ood arki doonta waxba horta aniga iguma dhegaysid haddii aad wax igu dhigtidna meel intaa soo fadhiisatin baad nacnacleyanood hadliyo caytami cayna aniga meel dulashay iga geli mayso cayna aniga ima qabanayso waxaan ahay unbaanahay caawiya beriba faraqan waxaadal ilaahow miya 10 haataan ilaahow miya 20 haataan ilaahow miya 30 haataan waxalaali waxaa doontaan haada hadla faraqma caytama aniga meel dulashay igama gelayso waxaan ahayna waan ahay mafahantay waxaanan ahayna ima qabanayaan marka waxaan leeyahay nafistu calaa nafis iska nafisa waxaad doontaan soo hadla waxaad soo doontaan soo qora soo caytama anigu muhiimadeydii iyo waxaan u jeeda meesha usoo galay waa gaadhay inantaan u hambalyanayna waa hambalyayey ilhaanna waxaan ku leeyahay hambali boqolkiiba boqol hablaha soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba joogaanba we love you baan ku leenahay noloshaada ku soco cid allaali cid iskaa hortaaga kartaana ma jirto waa boqorad soomaaliyeed waa inan soomaaliyeed waana boqorad soomaaliyeed ninka dacalka ka lusha ee daba cararaya isla celi britole maanu geedii kabanaya maanu britole hadhac siixinaya muxuu ii taraya taayo anagu isku mid baanu ninka maanta ina soomaaliyeed barbar cararaya xaasidaya muxuu aniga ii taraya marka waxaan leeyahay maaqaani ilhaan anu aqoon maliisaan idinku sheega baanu ilhaan maaqaani aqoon maliya laakiin haddana waxaan ku saboorgarayna inan soomaaliyeed tahay ninka maanta daba cararaya caayaya ee daba socdaana inaanu aniga britole hadhac siixinay baan oga hadiya understand
ثانك يو والله والله ها وان قاوين هي مانتا قورتي دي باير اركتان وو جي دابا انا باش كسو قوري سام اللي دي نايس استر اما يساستر بين اللي دي لكن سو والله الاب بي كل شهر اي كولل وين والله والله هو اللي دي دي يا اب كل شهر والله لو الهي بان ايغا سامحاي انت يار قورتو اقاون تا ان يار نفسدان ربا حتى ما حلي كراي حدن مكيسدو اذا ما حلي كراي واي وخ وين كولل اد يا الى حسايده marka aad bal wuxu mahay waana nisaasturaya ilaahayna aan dambiga dhaafka weydiisanayo taqaan aad inkama marka iga raali noqdo faantin raadi aad dhaasti ma raxayna ka shahaasti subhanallah السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحن رجين يا ملك استعيمر وبعد وقتان بينا عاف ما قبطان أمود الصومالية ويلي يا قبر با آدي آد حن رجين يقف والبابا مشو كسوغن يهاي ينوكو عاف ما قبو وكفر حسين يهاي انت حنوصنا سئلهاي عاف ما تراعنا هسيو انت بطبتي متغانا عاف ما قبطانا إلهي هديسي سياد يعني دليه دمان تينبا qulubta waxaan idin kala jecelahay in farxadku noolaataan in nolosha nolol ugu wanaagsan ugu qaalisan in ku noolaatan ban aad iyo aad u jecelahay ma fahanteen qofna maalin inuu wax noqdo qofna maalin inuu dhibaatoodo runtii lama jecli marka waxaan aad iyo aad u jecelahay adigu sidaas oo kale in aad nolosha wada jeceshin ummada Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba joogto qof walba shakhsi walba inuu nolol fiican ku noolaado oo faraxsanaado oo aan qofna la ogolaanin inuu dhibaatooda qof Soomaali waay qofka Soomaaliga markuu dhibaatoonayo waa adigi oo dhibaatoonaya kala iska soo qaad fahante ka farxsanna ilaahay farxadiisa hoosisiyadiyo kamel gaadayna ilaahay meesha uu gaaray markaas isareysa hoosisiyadiyo inagana dhamaantiin bilaahay ayna wada siiyo fahante farxad qofkaasi hayso adiguna tumor wad helaysa dad walaalka oo hanaysid oo qalbi fiican tahay oo qof qalbi wanaagsan aad taa quruxda lagu sheegayaa ana walaalayaal maaha qofkana siduu u eegayaa korka saad uga eegtay maaha quruxda lagu sheegayaa waa inside qofku inuu ka qurux badan yahay hadii aanad inside ka qurux badnayn korka saad uga eegtay wax micno ay ku sameeyneysaa ma jirto marka waxaan idin leeyahay dhamaan tiimba isku daya inaa hoosta ka wada qurux badan taa way qofku markuu hoosta ka qurux badan yahay ya taas ayaa muhiima ummadana waxay wax ay isu keenta ee dhista ee isu soo jiida waxa weyn quruxda inside qofku ka haysta ayaa isu keenta quruxda inside qofku ku haysta waxyaabo far badan bay ka celisaa oo ay ka dirtaa xumaanta dhan bay ka celinaysaa because qof waxa tahay inside ka qurux badan oo qalbigiisa qurux badan yahay oo qof waxa weyn inside yacni xumaantii ilaahay ka saaray baa qof qurux badan oo wanaagsan baa tahay xagga hoose ka qurux badan baa marka waxyaabo far badan oo nolosha xumaana ayay ku diidaysaa quruxdaadaas aad haysatid ee ilaahay kugu deeqay ku diidaysaa qof xumee wuu ku diidaysaa because adigii baba iska la weyn waxa soo dhana oo qurux badan tahay beautiful ma doonaysid inaad naftaada dhantaashid ma doonaysid marka doonaysid qof bilaa inaad weerartada xumeysid minis wax weyn dhaawac baa ku gaadhay dhaawac ku gaadhana quruxdaad inside ku haysatay ayaa dhantaa ku dhacay qos dhantaalaysa marka qofka quruxda badan marnaba isma dhantaalo qofka bila aadanka ahay dadka ay ka baxsay qofka laga baxsado ee laga amaan helo ee afkiisa haysta ee ummada ilaahay hadal wanaagsan kula hadla ee ummada ilaahay caawiya ee hadal wanaagsan u sheega ee halkooda yacni haddii xidhaaystaan halkooda kaga dhaqaaqayada ilaahay uu ma taqanaayo ee kala qabooji
وقف انسايد كقرح بدن وبير في القرف كاس فانت مركب عن لي هاي انسايد كوا القرح بدن إلى هاي انسايد ضد قرح بدن وبري بري بير فول حريرة حقه سك تقول هاي دي كوا ضد هذا حقه سك حقه سو يعني أنا سمعت وقت الموت وقت الموت هذا حقه سو يعني حقه سو يعني أنا حقه سن شيء يحوي وانسايد وده هاي شيء وده هاي وده هاي نفط هذا قلوب هذا هوس إن تقرح بدنا تتبان شيء لكن أنا خصت مشي جاي بعدين مركع إن الهان وحلي عن بليو كنت شبه عن بليو اللي هاي نول فرح اللي كنا له إن ضد بنركي منها كوس قرقرية إن حد يقفون أكسن تاعي أروح تيجي كمان عررتين نعم فتاد سيو بيزنس بعدين أنا وحنا آدي يا ضلي يابا أنقرن وياه تد دوني إني كترجمان بانلي يجوز تلاي تد دوني إني كترجمان هو يؤبد كذي بدوني إنه كلا ترجمان هو يؤبد كذي أي دوني إنه كلا ترجمان أنت ما سافر سام بكلين هو هدي قف عن سنت هو يلو أنك عارف تدك ما يسمى يصير هو يو آه أذوق قف كي بات هاي مركز دوني سيدنا أوبد يهوي إذا أنا أتكلم دحكي شدة ترد حد يسعى تاي أوبد كذا ساعة ما يجتشن أذوق ياتا وقريسة بس كي بات كفر ده تتكلم دحكي قريسة ما مو أكتر هرت وحي سكين مو أكتر وفاملي ويان أوبد يهوي أما نين يكبر سكبا أما عرور هير سكول دراي أما ضد يجوز أه أي دح فر ده دحكي قريسة مش الله ده حد عنك حتى عنك ما يسمى حاجة حاجة لا يدي ولا ريم مركو قريسة نتبرتيد ويان أذوق بلاس كاغا كرسي كاغا اد فديدي يبوسيشن كاغا ان اد برتي دويا ان ولغا يال هاي فاميلي اسقبا هاي دونا هاي اسكو سميان هاي ستيلان هاي فران هاكا تاغان اروتو دي ميلها كو كلا توران نحكي لك راه اي كانت مو سقر كرو ما عطينا فلا دا عروتي دي عانكا وكش مو سقر كرو نو وحنا غي بقول كي بقول يدا تورتاي او مخايتي عروتي دي دواتو كسميساي haddana boqolkii oo boqol inay yidu caruurteeda iga jeceshay baan anigu ogahay ya hanuunka iyadu u soo martay fooshay u soo martay adduunkay keentay intay u dambanayso day xoog kama ogaan ugu sidee baan markaa uga turjumi karaa oo noqon karaa iyadu caruurteeda waxaa san ugu turjumi karaa kama turjumi karo no maanta anigu umadkayga anigu dhalay qof ma iga turjumi karaa maya no one iga turjumi karaa ma jiro markaa soomaalidu waxaan arkay interferenka aad iyo aad buu taqaanaa dadka faamiliyada aad buu interfer karayaan aankan bay ahaan jirtay oo ninkii qabi jiray baa wuxuu yahay aankan ku sameeyo ninkii baa wuxuu sameeyey wuu nacay how do you know ninkaa shalay tolay ilhaan qabay wuxuu ku nool yahay waxay ku wada noolaayeen iyo intay caruurta iska dhalayeen waxay ahaayeen iyo inay isjeclaayeen iyo inay isnacbaayeen iyo inay isrifayeen how do you know sad ku ogaatay guriga la degin ma kamarad baa kugu xidhnay miyay kuu soo warraman waxa kule waxaa san kuuda nolol miyay ku yidhaahday ya afitaa dhar leegu huudiya intaa dhar leegu huudiya ayay saa ula wareegayaan meelaha saa ula wareegayay markaa sa mudurba intuu jacket biro soo xidhi ku leeyahay guriga waxay ku noolayd oo ninkii wuxuu yidhi maxaadiga businesska maxaadiga ku geliyay no no that's your business maxaadiga businesska ku geliyay maxaa family isqaba oo guri ku wada noolaa oo caruur iska dhalay oo iyagu iska kaa jeclaa oo iyagu iswatay oo wada noolaa reasonka ku dhex dhigay ku dhex geliyay maxay taadu kula turjumaysaa waxay ku wada noolaayeen waxay tiri ninku wuxuu yiri way jeed karas ninku waxay tiri iga carabt ninku wuxuu sirta hoosteeda gasho ama sirta hoosteeda ha gasho ama ha jeed karayo ama ha cararto ama midi ha isku eriyadaan ama ha istilaan iyagaa isqabay iyagaa istoonta iyagaa isalfada iyagaa isjeclaada iyagaa ubadka iska dhala iyagaa guriga ku wada nool iyaga nolol ka dhexaysa maalinta isfahmi waaye in iyagaa kala tegay still none of that is your business shaqadaada maaha adiga ma dhexgeli kartid kamana hadli kartid kamana warrami kartid because shaqadaada maaha adiga shaqadaadu waxay tahay noloshaada lagu raaciyay you know adiga noloshaada waxay tahay wadaogta ya muddo kale waxaan arkay soomaalidu iyagu way jecel yihiin dadka kale interfer ku sameeyaana ka warramaan laakiin iyaga businesskooda iyo afaarahooda marka lasoo galo way gubanayaan haddaad ugu fiirso qof baa maanta o dhan dadku qof buu ka waramaya dad buu ka waramaya heblaayo waxay sameysay bal wuxuu sameeyey faamiliga waxaa ka dhacay caynkan baa ka dhacday san baa ka dhacday intaa in leego isaga faamiligiisa ku saabsan ayaad ku odhanaysaad leeday waxay waxaas adigu faamiligaaga waxaan ku dhaceen gab yaa yiri faamiligaaga ka hadla sidee bay uga hadli kartaa yaa yiri faamiligaaga soo interfegay maxay ka ogtay maanigay faamiligayga maaniga oo adigu maantoona waxaad ka hadlaysay
maanta aad ka faaloonaysay family uma ahayn kula mid ah oo naftaada kala leh oo businesskaad maanta dhan ku jirta dhexda buuraysay mu ahayn miyaa family kale businesskooda mu ahayn miyaa sister or brother ha sister or brother waxaad maanta dhan ku jirta aad ka hadlaysay aad ku xeeqday aad maanta dhan ka warramaysay may ahayn miyaa dad kula mid ah noloshoodii ma ahayn miyaa how come baad adiguna marka lagu yiraahdo lagu taabto inta in leeg halkaasaa lagaaga taabto adiguna caynka baata kig sidee baa family-gaaga uga hadli kartaa maaniga faarahayga family-gaaga soo geli kartaa maaniga oh yes 10 minutes ago you all that xaafada dadka degan oo dhan iyo family-yadaas oo dhan waad ka warramaysay qof walba noloshiisii waad ku jirtay waad ka hadlaysay laakiin alright bay ku lahayd adigu waad qoslaysay marka dad kale noloshiisii ku jirtid you are laughing waad enjoy garaynaysaa waxaad is leedahay maxay tahay dad baa laga sheekeynaya maxaa kaa galay laakiin when it came to you waad isnaf garaynaysaa markii waxa weyaan waa ku taabanaysaa dee baashii xanuunka la odhan jiray waa ku taabanaya makasad boodaysa marka eeg waxaad ka soo qaadaa adigu sida ay ku taabanaysay aanad u ogolayn in adiga lagu taabto faamiligaaga laga hadlo aanad u ogolayn ayaan qof walba oo bila aadan iyo ilaahay abuurtayna aanu u ogolayn in laga hadlo faamiligiisa iyo danihiisa in laga hadlo aanu u ogolayn no no acaasha imika intiina halkaa iyaha iga daawanaysa igala hadlaysa ya haddaan imika inanka ugu dambeeya nado khaalid khaan hadaan ku dhado khaalid khaan ugu walaalo faamiligaagu caynkaa caynkaas oo ahaan jiray halkiisa ku dhididay ayaa ku xanaaqaya ku burburaya wasu wuxuu ku leeyahay waa waxaad ugu xataa caynkan sidee bay faamigay uga hadashaa sidee baa faarahayga usoo gashaa wuu gubanayaa for example magaciisa iska soo qaatay khaalid khaan maka maba garanayo inankaas aadna waa ku saameeya walaal inankaasaan ka hadlay wuu gubanayaa laakiin se laga yaabo isagu maanta dhanka muka halkaa kusoo qorayay inuu faamili caayay oo dad caayay ya laga yaabo inuu aniga iskasoo ka caayay kuma soo quriyo maanta o dhan shamuuta tahay dhillaatay meesha kakac wasaqad yahay nin baa ku furay ninkaaga wuxuu haysan wey waa qabta brrdara inuu maanta o dhan kuma iskasoo qorayo iska caytimayo maanta o dhan laakiin haddaan noo iyo khaali khaano waxay waxaasa faamiligaa ku dhacay haddaan kuulaa kuu sheego kursigu ka dhacaya oh my god hal wallaahi billaahi waana isku wada mid soomaalidu waa isku wada mid ya mid baa kaa maqan waxaa kaa maqan waxa weeyaan xanuunka aad dareensan tahay marka lagu soo taago faamiligaaga lagu soo tago xanuunka aad dareentid ya qof walbaa dareemaya marka back off qofkuna hadduu magac yeesho ama uu meel gaadho micnaheedu maaha human being maaha hadda waxay doonaa lagu dayaya macnaheedu maaha waxba inaga maqan qofku waxa weeyaan waa bila aadan intaad dareemaysid buu dareemaya waxaad garanaysid buu garanaya waxaad diidan tahay buu diidan yahay waa qof kula mida oo bila aadana marka aad iyo aad baan uga xanaaqay runtii inanta iyo caruurteeda meel walba la warfinayo oo meel walba la sito oo waatan caruurtii oo ninkii sita caruurta abahood baa haysta hadday naf leedahay caruurteeda kamay tarteen caruurta aabahood hadduu hayso soo muu dhalin oo aabahoodba maa soo sagoo mu dhalin aabahood maa hadda hadduu haysto maxaa ugu wanaagsan caruur aabahood haysto maxaa ugu wanaagsan laga yaabo hadda inay labadoodu sidaa isku afkarteen oo ay isku jecel yihiin baabulahi aad baan kuu salaamayaa aad baan kuu salaamaya baabulahi by the way baabulahio mar walba da lifekaaga waan daawadaa moogta ya ha wallahi cadaalada aad baad u sugtay baabulahio waanu ku salaamaya walaal aad baan kuu salaamayaa waxa weeyaan mataqaanaa waxay ku leeyihin caruurta aabahood baa haysta oo hadduu aabahood haysta caruurta maxaa ku jaban waddankii makaynu joognay hadda dib noqo waddankii makaynu joognay ay gabadha iyo ninku isqabtaan gabadha inta dibadda loo soo tuuray caruurta ninka la hadhi jiray markaa ninkaaba caruurta korsan jirayse ma ogidan caruurta hooyada waddankeenni makaynu joognay caruurta hooyada markay gabadha iyo ninku isku dhacaan inta gabadha ninku soo eriyo ayuu caruurta kala hadhi jiray dabeetana caruurta haysan jiray gabadhuna single bay iska noqon jirto meelaheedaasi iska horureegi jirto waaba dhaqankeenni caadiga ha weeyaan in hooyo ubadkeedii laga soo eriyo laga soo kigarayo isaguna uu caruurtii la hadho caruurtii korsado naa kale iska guursado ama faamiligooda la koriyaano caruurta haysto gabadhiina ay meelaha iska wareegtay singleska noqoto waaba dhaqankeenni weyaan soomaaliya markaa dib ugu noqotay dhaqankeenni caynkaasoo ahaa marka inagii waaba caynka ahayn oo marka gabadha ay isku kacdaan yaa xumaato aad ka qabtid hooyadii dhammayd guriga intaad ka eridid aad caruurtii la hadhaysay oo caruurtii aad u korsanaysay iyadiina aad ereysay
وحن إلى تاين هي ده ما ترانا أدي أدو في عن تاي وح يجوا يسقف كرتات هنا تاي لكن ما لها هنا وضدان أت بان بروح ما أدري فهمتي بيكتر فاملي يأوب ضيرير بيكتر هذا ذي أنا ما لها وضدان أو حمان كرادسان أفلقاد كرادسان أدي أت بان بروح ما أدري فهمتي هنا هو البوس وما ليد أوبت كذا سالو وذا سالو ورفنا يمر على ورفنا يلا يستبس إذن حق روح بدن معه تقم بروح بدن معه qofka bulaadanka hata aadanku isku dhacdaan aadanka isku dhacay laakiin faamiligiisa waxa ku dhaadhiye oo ku gudbiyay ee aad sawirada caruurtiisa faamiligiisa aad u sidato meelaha uu la wareegaysid oo waxa aad iyo farxad runtii kus caruurtana xukun ma sameeyninta faamiligana xukun ma sameeyninta oo waad aad ma jeceshahay ubadkaaga in meelaha la warfiyo la wareejiyo ma jeceshahay waa maya marka maxaad faamiliga iyo ubad kale aad u sidato meelaha uu warfinaysa ee darami aan ahayn halkeedii taal mas'uul qofka isagu amaan iyo leeyahay anigu waxaan ahay aan ka nunu wana ama gabadh wanaagsan baan ahay nunu wana bay leedahay inta ma soo fadhiisato ama uu leeyahay ba haddana arub bil aadan buu si taw ka hadlay faham bil aadan buu si taw ku dhex jira oo ka waramaya hay bil aadan buu ku dhex jira bisin iskooda ka waramaya uu ku leeyahay iyagu aan kan ku nool laakiin arub aan kan ku nool who cares about you aan kad ku nool adiga ba dadka hadlaye dad baad ba noloshooda ku dhex jirtaa aad ka hadlaysaay anaga ma kad sukay fransi aan aan kan baanay aan aan kan baanay who cares about you waxa tahay you zero you nothing wax laali waxa tahay ma jirto ever ever lagu daray baa tahay adan ku sheego way qof dhana waxa kaanta soo fariisay sagis amaanay dadna family la ku dhex jiro caay oo family baaray oo kula faan waxa ma aysan baa anuguna waxaan ahay waxa tahay cidna cidna interest kuma anaguna interest kuma nihin and we don't care about you brother I'm a sister peto tabaate we don't care about you wallahi waxa tahay we don't care because waxaad isku dayaysaa inaad family bla aadan aan dhex kishid oo faraha ku dhex walaaqatid oo dhex fadhiisatid ood caydid adiguna aan siiso sharaxdee tahay wax ahay anigu waxaanahay who cares about you yoo xataay you're nothing evil baa tahay qof evil oo xun baa tahay oo isaa ka xun baa tahay yeah ha taasina waa taa waxaan garanayaa beri hore aya waxaan garanayaa in gabadh noo soo taariibtay oo notimi iyadoo dee single notimi soo taariibtay single ma ahayn shan ciyaal ay dhashay oo waddankii ku dhashay shanteed ciyaal ahaa ayaa ayaa ninkii uu furay gabadhii dabeetana shantii ciyaal ahaa uu kala hadhay waxay haysatay marka umur bay ahayd ilmo yar bay marka naaska siinisay ilmo yaraa xitaa naaska siinisay umusha ku ahayd uu kala hadhay dabeetana dibadda loo soo tuuray gabadhu waa la soo yiriyay gabadhii marka waxay noqotay deen gabadh single iska noqotay oo homelessa dabeetana say meelaha ay isaga wareegisay wareegisay adigu step by step way soo taariibtay gabadhii ilaahay baa dee mataqaanaay u fududeeyey way soo dhooftay waxay timi waxay timi qurbaha ay timi dabeetana wadanka joognaba noogu timi iyadoo dee aan caruur iyo xubtoo noowadeen oo keligeeda soconaysa noo timi kabacdina gabadhan horeysano dabeetana way iga sheekaysay qisad way iga sheekaysay wax ku dhacay iyo caruurteeda in laga soo celiyey waxay tiri can you believe it waxay tiri umur bay ahayd ilmaheeda loo bilowd buu jiray markii laga qaaday ilmaha iyada dibadda lasoo dhigay lasoo eriyey isla markii iyada dibadda lasoo dhigay lasoo eriyey ninkii heerkii intay gabadh kale u guuriyeen oo cusub intay u guuriyeen guriga geliyeen ayay caruurtii gabadhii kale haysay cusbay ninkiina gabadhii kale qabay adigu faamili waa markii umusha ka dhismay hooyadii dhammayd ee shanta caruur dhashay ee umusha ahaydna dibadda loo tuuray wax lagu yiri naga eriyey marka waxay tiri ilmaha yar ee yar ee labada bilood jira ayaa ay caansiinaysay dee ilmaha yar naas ku shaqeeyay kabacdina ilmaha yara waxay tiri aan waxay tiri ku dhahdaa bay tiri marba intaan anba ka garaaco aan ilmaha maalintii laba jeer guriga imaado ilmaha yar naaska siiyo waxay tiri waa loo diida waxay dhan may ma soo geli kartid wuxuu yiri ma soo geli karto ilmahana naaska ma siin karto wuu igu diida dabeetana waxay tiri waxaan ku dhibay tiri ilma yar uu baahan ilma yaroo laba bilood ka waran ah oo hooyadii laga kaxeeyey oo naaskii chaqayo loo diiday oo lagu yiri ma soo geli karto guriga mana siin karto
كبعدنا ها بابا وعدنا كو سلامي وان خريا قرالكي كبعدنا حيتين إن أنتوا حيتر السيبان محد وين ما يران عانها وحيتر ناسي باي براي عانها ودوك تي هو يضم كي أي دي أي أي ناس كسين يستوينو دي ناسي براي يعني أو أي كار قبانا يو حنوسان يستو دو تنوحي دو حنوس صدي ناسي باي براي كار باي قبتاي عاني إلمي ميلا كسيين واي يجب أن نقول لكم يا رئيس تام كوكر على حكومة بيتي ما هي عن ناس كسي نو ولا تيد نسيني سي كبعد إنه حي تري وحن سكولي ويتي هذا نص ولا سو أنا نص ولا سو مسيني سان أنت سكو قالوا كي أنت نص ولا تيد سو ديب ده تنا هلا سي ده تنا حي تعاني يبغى حي تسو نص ولا سي ما أنت لو بشر اللي أنت لو بشر ما أنت نص ولا سو بنص ديب بشر ده تنا حي تري المال سينج عاني هذا مسلسل لو شو مال سينج المال سينج سيدي ما كان قبل دي عدوه أي أي كسر تعرف تي سيدي بي كسر لفتة سيدي ما حد يقربها كسر كشري سيدي بي نوتين مركز ساعة وعس بعد مركز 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 إن أنتي أي شيء كيس قصدي أي شيء والله عادي يبدو مقدر هذا أدم وكحمان إن أنتي ساعة هاي ساعة لوج الله ساعة لسوريا المهايرة أنت عليك يعني حل وسوس مني هذا نوع كي تمي أروتي ذا دوا قرطاي نكي وقرطاي ودعوا تحت إنك يعرف تذبر الروائن لي كانوا and وريد قبل دوال فراي وصلنا شيء قبل قبل نقول فراي ناكل وقبل ده تنو كويري حيتا يعني عروتا وانصا وانص كحين يا ويل عروتا هدي على أنا إيجي ريبتي ما عن ما هي اللي يصير عروتا لكن هذا أنا إيجو درتي وأنا عروتا أنا بقول سعد وأنا إيجو وأنا إيمان هنا because هذا عروتا وحوس كجدي إنه عروتا سجوا هذا أبدا كوسنا ما بقوله عروتي نسق وسكول مام تبع تنا عروتي يسقي بيروح نقطين ودعوته وعلى كتر هذا ما كدعوني سي نكيجي ويان تبع تنا سيد ولي عروت لقى قاضي يسقي بس سيد بسفارة كتاجين سيد بينك صور دافين ما كوين صار شيء كدافين كمان لو أنت شوكت ودن كدع دعوني سي ده رفادي سي عارف كده وصبحان بيهشون بيكورسيت نكيو مركها قبا تبع تنا يلا نكيج قبا يونيكي كلا يعرفتنا أي مادن، نيكي كلا يعرفت مك أي مادن، طبعاً ده وطك يحكو كان طاي، نين كاني، إنه قبوا وعرفتنا عرفت يدي طاي، مركب وحويين خاصة مرة وبكر يوم سبح حكو خاص بنداي، إني جبرد عرفتي جورجي كان طا، أو نيكي نجورجي كان طا، نيكي كان نجورجي بتشوغا، نيكي كان نجورجي بتشوغا. كبعد نقول جبوا يمي يقول ما كوسوا كلاي أنت لو كل الحريص بدن ياي إلى بدن كل أشياء كلام حد كشيء كاني هؤلاء كسوم مالي سيد مساكين ويهين أون حريص بدن يهين أي شيء كذا ذي أشياء كناي يقول جبوا مر كان كي يمي يقول ممكن يمي قال بيو جو جو شغل بيو هاجا تسي وين كان تاي يقول جبوا يمي ولا سو دوية سجى يعروت بيقول جبوا يمي ما دان قال كاسة حي كتري إنك يبا إنك كلا جبر دقيقة يقول ده مر مرايا ساسو يقول حكوي إنك نحها حي تري وانك كي وأنا كأجي ها، ومن كأنا قبها، ومن دوت كورونا بحيط إن كأجي ده هو نقول ده لكن س إنك حاجة يعني، وذي فري، وذي برهري فري، اسمه إن قبين، لكن ده دوت بين بانوش رجوا حنقول وأنا كأجي، لكن ده ما قبته، توه كيرو كدعوينية، دوت ده كدعوينية، هديك هذا إنتو كتشين قالوا مدي سقاطي وكير هديك هذا إنك الله وكل شيء يقول جيم كأكبر ناو ناو، يقول كأكبر. هاي نقطة سقط اللي حاجة بردي إني لو بدنا نقول كورا الحقبات ونيجي كلام يديك يريده أو أي نقطة شيران كإني بوليس ويران وبوليس كمشي ما ده وسقي ده بدو بلا لقب طال حرا ونيجي كلا لو ورست أو بردي لو ورست ليه وتس كونان همشي كده هاي نقطة ما كده بردي إني رمتي شكتي ترى هذا نكرني أول مقبل ويفراي لكن عروت إذا كسوك حيسين إيه وفي غير عروت هدي أنا أنا يودني عرفت مهلي سيد كقوسه، كان نوع أنا كي يور خبر، ما كان لو بدي لو ده حوي أنا كي بدي له هذه مكسوق قال يا جبر دخس بي كويري سوق حي وحنو ده سميني ده بشد ده سميني أيه ده مش كم حي سقي على الحري سقي وسيد اللي بمسافر الوعي وطن كي بقول عليهم كبر دين سيد عبت دين سقي هاي ستة، أو كرسنس ما كان حوي أنا الحريص والله كردشة سقونا مركو جورس ذي وهو يد جورج كسر إليه وحي أدي ذا إني علمي هذا الناس كسيس أيو تيد وقعد هذا دفع نقطة علمي هذي إني أكشر علمي هذا الناس كسيس أيو أدي ذا كل مسنس
نفهمتي أيضا أنت سودة في سيب جورج إذا وش راح ده وها قالت سي كتير كله عنو عبو صحة حالك شوك ولا لا أنت ذو كرنيس نكسو كله ينين كم جورج جوك ما بعرف كهر نين كم جورج جوك ما بعرف كهر هذا حاس بولها كبر بوق قوي وود جنا وعرر كلا يود شيء وكيم أنت هذا كم كان دتان هذا كم كترش بدونا ما أدبان كو سلام يا إن بابلاي ولا معنا أدبان كو سلام يا دم أنتي بعد يا أدبان إن هذا سلام يا حيت إن وحوي وشي كوين كقصوين كقصوين كان إذن هاي يقول لايف كأنو لايف كو أركين لايف كو لتشو غير لايف كو رتف كري يدباتوين كنا عوالا دي ورترونتي إنت فرها بضان لو حاجة كسو العليا رقع صوماليا رقم حاي دبات دوصمية رقم حاي عنك كيسس كانوا كلا أوفر بضان مركي كسو كلام الغيرة هذا ونم أمبا واحد بعتيني نم أمبا جبر بعتيني نم أمبا جبر سرعنا مكل غيرة هذا تتبع وقت كان ليسا أو تم كان ليسا وحلا ذا محاوي وحنا محاول عين بلا ذا هاي لكن هذا أنا واحد جرا كمان نكون ونمنا أو ونعكسن باكرا نمن آدي هذا ونعكسن باكرا نمن واحد جرا بحيث إن فاميلي ذو آدي هذا سقور حفظنا هاي نمن حريص لباكرا نمن واحد جرا تعلين له نمو واحد جرى كوري هاس بكردسن نمو واحد جرى سومالي هذا يعني أن إتقاري ثاني تشيلن باكر وهذا هو نكسة ما فهمت ما كان رجل سومالي ما وضح ما مليه مليه وهو دحين مليه كنت لكن واحد إنه جو بدن رج أنت يا إن يرحم بقى إنه جو يربى بطاي بريهن أو يعني دمر كينا أي عادي أتوقع صعبني ويجي عند دمر حنحن يقل لفت جود دمر حنحن يقل لفت جود ويجي ران أو أنت إني وأنا أحسن هشوا ذهبة وأنا أحسن تهشوا يد حمانيسا ولو تقوي ويجرا وعاد يد بيبدين بالعاد نكون سكمت ما حد فرح الناس أيام بإلى هيسم فرح الناس هذا أي وكل جابين وكل داديرين أيام بالعاد نكون متقنا دعانا سكمت وحين بتحن ويجرا مد وأنا أحسن ويجرا إبري قدم بيسيا مدوين قدم بي حين وصل بدني حمانتا دمر كسو مالي لحماني اي رب حماني اي عادي ادنو قصب دلي مركا ما دام او اي وحي نو قصب بلاني يعني هدي لقا حد لو ولو صح القادة لي او وحن والو حمي اما رقي با حمي اما رقي با سنسمي معني اذو ما هين رقا نعيب هاي رقا عادي ادنو مشعل هاي وي دالين او وان دالي او نمان هايستا او وي الا دشين او ادن كو دانو رقا هو سو مالي هدو عادي ادو تشعل هاي اي اجرا inta isboor garaysay niyadda ee dhistay caws oo dhan waayna ma Soomaaliyeed runtii dhamaantiin ba in laantina waxa wanaana hanin ba talaabo inta leeg uma nan qaadnin laantina ma fahantin marka idinka ma marano oo ragayagii baa tiin oo nimadayadii baa tiin oo abayaashayaa tiin oo odayaashayaa tiin oo adduunyada hadda ka muuqan tiin bad mugdi bay tahay ma fahantin ni Soomaali adduunka hadii laga waayo anaga mugdi bay noqotay waayo waayo de ما هو كلام مارنا بقى إن جبر سومالي يدين إنه سومالي إنه كلام مار ما نقول إنه وانو كلام مارنا اسمه ربنا هو بين وين مركا إن رج سومالي رج فربنا هو ناقصين بقى كتير ولا ليال إنت حنا وحندون إن دقينا ولا شيء إنه مركا معيبة أنا أنت لفت كده أنا لا ضافر لنا لأن أنا أنت رج وتشوتشي حمانت تشوتشي رج ورج محاو حوص مثلا ده أنا وتشعل أنا إذا تشعلنا صلنا هيدين هجاجة ما فهمت تكبر هو وعي جلن ووعي جلن أبسلول ووعي جلن مركا إدس نعم مشرتو يا إدس نعم مشرتو رجي دمر كسوماليد أت بيسكوت عليهم اسمنا نعبة لكن هاد أنا ماشي مركا حمان التمادو تحمان تين لقى هالو ماشي لقى سارو ومت ماشي دوا حين بشو النهاية بشدة بينه النهاية بشدة ندوا حول بينه يارتو وهاد أنا لقى هالو أو لقى دودو أو الله صحو وحي حمال يسك دايو ليسك لحيو قاسب داي يا مركبا السلام يا ان او حنين سفر يستو وداوت متغاناي او حنين سفر يستو وداوت ميكاب بان او يدين سفر يستي مركا ان كلاي لوي هيدا دي ادو كلاي ولا ريال يمكن سكرين شوت يقال دا واحد هذا لا تي عبد الله ميكا بسفر استمانت يا سكرين شو دمك يلا ده واحد ترى يا ذي عبد الله ميكا
oo aad yaabaysid oo horbolo ay alla bismillaahir rahmaanir rahiim gabadhu la soo noqay oo wuxuu meela makeup kii qurux badnay oo wuxuu ka igaa daalay markaa screenshot ingi xijaab qaad walaal xijaab kuwan xidhanahay baan qadar darajo walaalo waan xidhanahay walaal xijaab astronay walaalo laakiin waa kulayl walaal aad bay london kulushahay wallaahi too much maanta aad iyo aad kulayl fara badan baa jira oo lama xidhan karo xijaab waan gubanaynaa laakiin dee maadaama boqo soomaalida ay xijaabka gaarka hayso xijaabka iska wada jeceshahay dawan xijaabin maxaa ka macnaa tumori xijaabanayna jimka aad ku yahay wuxuu doonay inuu hartaagi gurida ka war maxaan jimka aadag aan jimka aadag kulaylahan walaalo ma waxdarda ina hartaagi gurdid walaalo sama markay daadan garan jim iyo waxaa lama dira ugu waalayay ninkaas mid walaalantahay waryaha afarta gaban kusii socdaay are you crazy jim buu igu yiri aad ka war wanagaa xijaabni xijaabka aad buu jecel yihiin soomaalidu hadalkaasa qufan hagaasa soomaalida qaar aan weligooda yaalahood tukanin oo weligooda yaalahood mataqaanaaye aan masaajid gelin maxay tahay haddana markay arkaan qofaan xijaabnayn malaha maray soo boodi korona alla bisinka walaalo miyaad xijaabati ya xijaabka aad buu jecel yihiin thank you walaal macaan hey intaas waxay tiri intaas waxay ku tiri you're beautiful without makeup niyadii bay dhistay yeah hata makeupka waxaa la yiraahdaa anigu waan iskala qabsadayo maxay tahay nn I don't know waxay tahay ma garanayo wallaahi laakiin se qofka bilaadanka wax mala qabsaday qofka bilaadanka wax ma iska jecel yahay inaan makeup iska yar marto eyelashes iska yar xidho oo indhaha yari hagaajiyo oo runtii waan iska jecelahay mooye waxay tahay I don't know laakiin se waan iska jecelahay wax micnaha ay weyn ay sameynaysaa ma jirto qofka bilaadanka waxa wax weyn kama bedesho waxba kama bedelayso da haddana se markaad u egto waxaa si leedahay malaa wax weyn ba kaa bedeli laaydo bisigyaalifka way kaa jiiftaay makeup iyo ya ha sunaantu waa diin walaa waa okay ano maasha allah tabaarakallah laayna wadaa suro dhammaantiinba thank you rahmo walaal waa mahadsantaa walaal thank you thank you thank you thank you aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya inantaana hambalyaynu leenahay hambalyaynu wada diraynaa rag fara badanoo meelaha niga soo hanjabayo lahaa maxay tahay anaga nuujeedayna waxaa haysan banaanka keenaan leeya laakiin ta anigu maanta idin soo jawaabaysa halkaa soo fadhiisan si idinla tirsan simeeya absolutely no way soo daaya laakiin waxaa haysaan makeupka iska daawa igu yiri baa makeupkaad qurux badan walaalo inankaasi niyaday dhisa walaalo ma iska daaya ilaaha ma iska daaya makeupka baa makeup ma iskaga soo fadhiistaa ya ma iska daynaya badi wuxuu ii taraa burta iskaba yarba hadhow talana iska meelkiisa mida kale iyo naw makeupku skinka damage buu geystaa wuu damage karayaa ummadda inay makeupkii qaalbi ka wada fahantay qofka makeup marsa waxa leeyah waxbuu qarinaya wallaahi qofka makeup marsa waxay kuleeyihin waxbuu qarinaya ya thank you walaalo waa mahadsan tahay sayn cumar thank you kuleeyahay hodo yaasiin aad baan kuu salaamayaa xubi qaali qurxay aad baan kuu salaamayaa nuuruddiin aan ku salaamayaa walaalo aad baan kuu salaamayaa maxamed xuseen iska daa makeupka walaalo waa ku salaamaya maxamed xuseen oo walaalo wallaahi lacagta ugu faraha badanna baa makeupka iga baxda yudon maba ogidba lacagta ugu faraha badan leh ayaa makeupka iga baxda khadraay ma kusoo qabtaa khadra jaamaa gaay waxa ku leedahay soo qabo khadraay
وده ما لي داك صعب تسك بعد خضرة سوق ما لي ما أنت يا وريا قبو قبو ما أنت ما أنت موليد أب مكو سلامي ولا موليد سلام سلام نادر أب مكو سلامي تاخد راس ساقب تاخد رسالة تقمو بيدي ونسكو أوجا ونسكو أوجا يعني بار حفتك التهاي يعني بار حفتين يسوي نسكو أوجا والله حي خذي يا سيدي كسر علي خذي يا سيني وي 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 بقول حطيني ساعة خضر ما هو جاي وبسوقة عاو وحن هكن كو عسمينا او عن سوق قبانينا هادي كبرد انا يقبطو بغردي اودويني مفهمتين يا حتى اودويني والجي ما مغشين وحقون اودويني موليني هرت عادكم يا بغردي اودويني ويان روح ذا وقعدتك كوب روح ذا بغرضك عندك عد متلو ها بكوس قف ما كان لين ها ولا العد متلو يو بكوس ما كان قف سوق قبل يصير كل كات قلي يصير هو ذو قلي يعطك ويصير حنا يا ميلتان that's why لكن سي عطك ممكن مو صان قنيه خضراي كو حينته والله كو دغتي واي كو عيار اسا كو نو غاينا القبنين اند اوغان باادي كو كو دي مكو هاد كرسي كا دعدي مزو حس كانتا كا دعدي ولا عرفت قولك كلا دغش يا ها انا جاي اسا خبو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله حاضر دقيقة ميك هبة يوم الصنوات هاي يا وحنا كل
هذا ترى صفي عم الله يمقلع ما الله ها يمقلع هذا شو ما تفاحة شاء الله ور البحر تهاي انه يعرفون كوش غيمه ومودين بيه ما هذا ها ورك واحد ربينا ولا الله انا كه الله يا أخي هل تبقى تحي إذا يوجد حق نبق سبا لي مريه ما يكبر قوم ما يكبر قوم مري ولا القربة هنكو عصوة هيا وحوية يوم والله يرعى دينا يا دتك الله يقدر يا عي ووري وري يا فنجرات ليش ولا المد مدوي آدي يا بسم الله الرحمن الرحيم هذا جه يقعد هاي قال يقعد ريا عي الله كم عاد بالله ده ما انت صدق كسي عضي ماي عدان كوا كاس انا كنا كان عم نحيم حاسو قاعد كان انا شاريات فرا كذا قلت له يقول داي لا جل ما فضل واحد شنو واحد كل سعدي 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 لكن سبده كل شيء غير هاي هل كا كريم كا هذا هاي سيدي واحد اسمه ليش هل كي ده نك بقول له فرا كقال هو قم بدو طلاب سنة سوا ولا هاي تسالم قصينا يا كرتوني ايه هدي إمك لا يدرت بإذن الله وتصالح أم هو قالن فرن إيهان لكن إلهي نمك هنا هدي لا يدرت وزير ها الدفاع إسرائيل هدي لا يدرت هي مقول نوسو هو يتم مسوى قول دري نوسو هو يتم صومالي هان يسلام هان وزير الدفاع إسرائيل هدي لا يدرت مقول نوسو هو يتم مسوى قول دري نوسو هو يتم إسلام هان يصومالي هان horta anigu marnaba horta anigu maxay soo yeeneen ma qabo in ay Israa'iil hadda dabcan degan tahay oo Israa'iil sharci ku leedahay oo aad tahay citizen hadda tahay Israa'iiliya oo marka wasiirka lagu doorto difaaca sinjeedaadina ay qof Soomaali ku Soomaaliya ku soo jeedid laakiin hadda aad citizen tahay Israa'iiliya oo lagu doortay jagada lagu doortay dabcan ha malee koornay anigu ku tambalinaya ما تفهمي اسرائيل وطن اسلام في جم كسي سي وقت في جم كسي اسرائيل هذه لا يضغطون عدو بيكو بيرو ما كان اسرائيل تتكدي اسلام كده انقي انقي صومالي هم بقى مسك سينا ولا لا استمعين ما حنا اسرائيل غدا دعينا اسرائيل كدونينا انقي وا جم يفوف اسكندي سينا بل تاسوي كمر ويدي مت كلامك عيا هدي مك لا يضغطو جنن كعيدن كالشباب هدي لا يضغطو مقول درو صومالي سو هويته مسو قول صومالي سو هويته يا شو تيدت كليني سي سوما دي هدي لاي دوت تانكا او لايو اتانن لايغا ديغانا سوماليا مغول در ميا دي فان لهيد او خرن لهيد بو دي وا هامبليا او وينو غوليسنايو ولالكن سوماليا لاغا ديغايو مخاي مخ مسو خارن لايو غول درو او ويلكين ويلاشين نيميد كاميدو اون با حدانا قليهين لينيسا كو بيرا يو عدو غي بو كو بيرا ميا اورن لهيد انا كو فانين باتشر تو خانو كو فانين يو خويان because al shabaab waxay aan baqdo ugu yaqaana in ay umada Soomaaliyeed ku maado oo ay leeyso dhigi umada Soomaaliyeed baa ku maqan dad fara badan bay leeysay marka qof al shabaab baa lay doortay waxa uu qof walba arkay inuu yahay dakiilar kale oo dad doonayaan inuu laayo marka wax kambaliya iyo wax bogaadina iyo wax guula oo aad soo hoynaysaa ma jirto because waxa uu qaadayba xilka al shabaab inaad umada ku leeysi okay hadaba waraabaha aamusan iyo waraabaha qayliye keeba ku kalsoon tahay ka qayliye waraabaha soo qayliye ka qayliye ku kalsoon tahay because ka qaylinaya uu is sheegayaa oo is cadeynaya sooma ha labada waraabo way ku naciib yihiin oo mid walba uu ku dilaya laakiin sakan uu is sheegayaa oo soo qaylinaya haya way kan ay u leey midna dawo ku soo dhukusay hoosta ka soo galaya sooma ha labada waraabe ee midna qeylna iyo midna aamusayo haday labadoodu ku tartamaan waraab waraabnimada keebad oran lahayd waraabaha noqdo ka qeylna yar la waraabaha noqdo de sawtoa nasiha kama wadiida waxad ka wadaa si uu ka qeylnaya marku waraabo noqdo iyo soo weeraraba qeyladiisa aanu maqlo isaga celiyada aan bad ka wadaa waxay dantii igu jirtaan baan eeganayaa ee midna uu isoo asagoo aamusan bay soo geeyay midna qeyladiisa aan si xaqiiqo waan kasi weerar qaadanaya sooma de tusaalahan ku wada hadaba waa halkaas oo nimanka dimuqraadiga iyo republicanka mareykanka waa sida waa waraabo aamusan iyo waraabo qeylinaya waraabaha qeylinaya waa Trump iyo kooxdiisa iyo republicanka
waraabaha aamusanina waa nimanka dimuqraadiga ee seeka dhigay inay qaxoontiga taageeraan ee caydha ku siiyaan ee shasheel ku siiyaan ee guryo bilaasha ku siiyaan maskaxda raba inay kaa gumaystaan oo ay ku fadhiisiyaan dabadeedna codadkoon kugu badsadaan hadda labadaabaad kala garatay baan umalaynaya adigu waxaad ka hadlaysaa social and partiga ay ilhaan ku jirto iyo iyo siyaasadda Maraykan taala ayaad ka hadlaysaa keebaa wanaagsan keebaa xun soo maaha dee adigu adaa igu raaci doonaa ila soco markaad labadoodii baan kugu kala cadeeyey midna waa kan qayliyo oo uu ku necab yahay republicanka waa adigan Trump iyo dadka ugu toos buu kugu sheegay soo maaha haye wariyaha boqor khan baa qofka ila hadlay naamay dhegeyso fadhanay wariyaha ilaahay yaqaan waxaan ku oray bal wasag ilaahay bay waxaad dib u sheegaysaa garan ma inaad dhegayso lay cadaynaya beryaha waa midow ka layga bedelaya ila soco ila soco de kartoon meesha waxaa ka socda kuu sheegiye waad yaabi doontaa kowdi marka nimankan waxaan u fiirsaday nimankan qeyrada badan leh ee kula waan ku necabnahayee ee muslim de waxaa waan aday kuwanaaba inoo naseexo inoo sheegiyen labaduba wayna necab yihin laakiin kan inoo sheegayaaba inoo dhaamo oo de waad ka carari kartaa oo iska ilaalin kartaa soo maa hay kan kale beenta kuu sheegaya bal ka warran ee hoos hadana inaga ilanteen hay adawntu kuu sheegaya hadduu dhegeysa qurcayo qurcayo horta bariya xagad ka dhacday walaalayaa xagad ka dhacday laakiin ma haya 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 oo mid kale mid gal jiray oo aad soo galay waddanka ha war raga tagardo hadda imi ka meesha ka baxay fiisa dig listen to me waana day wax ku yidhi imi ka anigu waxaan ugu xamilayaa inaan taana anigu dadka Mareykan ma joogo wadi wad meesha joogo oo heer wad ogtahay laakiin si anigu waxaan ugu xamilayaa waxa weeyaan inanta Soomaaliyeed iyo nina Jaandhe marka la isoo kay garab dhigo partigu cintu doonaa ahaado meeshu doonaa ha ka taayo waxay iga gaaranaga wadanka Mareykan ka maanaale wuxuu doonaya ha sameeyo ama ha jiifo ama ha kaco ama ha qaybiyo wuxuu ilaahay ku doonaya ha sameeyo laakiin inta meesha qof Soomaali ku jiro qof Soomaali qaada iyo qof ajaanibi da Soomaaligan doonaya dabcan dee halkan ku wadaaba taas oo waxayna soo qixiyey ina soo yaaciyey waxa weeyaan maanta markuu qabiilkaaga in adeerkaa madaxtinimada u cararo ogtahay in adeerkaa inuu ever yahay shaqulada uu wadana ay tahay inuu Itoobiya ama Eritrea nagu daro ama inuu badda nagu daraba aad ogtahay haddana haddaad ugu cararto oo in adeerka ugu codeyso ka waran war waa in adeerka ay galaan iga qoshiyo hadda marka ninka wadankii jooga ee in adeerkii u codeynaya qabiilkiisa hadduu kadal ku tiraahdo waarde in adeernimada naga daayo halkan ay wuxuu koodanaya waa arxa naga gelin kan in adeernimada taaganay dee ninkan waa in adeerkay aabahay walaalkii baa dhalay dee anigu waxa ay galay ninka kale wuxuu doonaa u carare saas buu koodanaya adiguna sidii in badleeda wax leedahay Soomaalnimo mar ugu codeynaya waa isla meeshii uun magaca uun baa kala duwan marna qabiil ah marna Soomaalnimo ah laakiin waa isla meeshii uun waxay u carareysa ma ogid wax tarkeeda ma arag ha cadowgii imikan nabaay oo dhan cadaanka way nagu soo jeesteen oo ilgaar ay nagu hayaan oo waxay leeyihiin Soomaalida aynu waddanka ka dhacsanno Minnesota aad bay nooga dhaceen bay leeyihiin oo meelaha demiriyahooda cadaanka gaarka haddaad akhrisato waxay ku sheekeynayaan waxay bay leeyihiin gaas iyo dab baan qabatiinna guryaha abaabada ku jabiya waxaasay ku shirayaan oo wax dagaal sokeeya waddanka ka soo socda oo waddanka waa laga dhacay bay cadaanka taageen waa 320 milyan ayaa cadaana waddanka kontar ku milyan soo xaray dadka kala dhan isku daraya hadda waa madawgi waa carabti waa mexicankii marka isku daro waa kontar milyan 320 milyan baa cadaan 320 kun ee qabiil bay iyaguba wataan sad qabiil ugu carareysaad oo nool weyn adeerkiis cadaanka inta doomaro adiga kuma heelinayo kuma deynayo walaalkii ma dilay marka isku dhacay ka wada maraya hadda maxaa roo habal yaa walaal qabiilka ugu carareysaaba waxay adduunka rabaan inay ku faafiyaan dimuqraadigu waa kuwii 8 sannadood horta qarxinayay wadamada islaamka oo dhan baabiyey daroonkooda laayay airstrike waa dimuqraadin bay ahaayeen nimankii madowga gumaystay ee laga xoreeyeyna dimuqraadi bay ahaayeen republicankaa xoreeyey madowga ee taariikhda dib baa hadda loo dimuqraadiga qoray taariikhda laakiin been bay ka sheegay maadaama waddanka ay ku guuleysteen dagaalkii sokeeye hore ayay taariikhda dib ka qoray waxaa la yidhaa guuleystay un baa taariikhda qoraa la dhahdaa soo maaha qofkii guuleystaa taariikhda taariikhdana dimuqraadigu maadaama ka guuleystay berigaa republicankaa
taariikhda waxay ku qoreen inuu republicanku guuleysan gumaysan jiray madowgii hore berigii hore madowga la gumaysan jiray laakiinse waxa run ah taariikhda dhabta waxay tahay inuu dimuqraadigu gumaysiga waday afrika kasoo gurtay madowga haddana 8 sannadood ee obama haystay iyo hillary clinton ay wadamada islaam gam ka siiyeen ay qarxinayeen soomaaliya ku dar liibiya ku dar ciraaq ku dar wadamo badan bay gam ka siiyeen ay baabiyeen dadka dagaalka wada xisbiga dagaalka wada adduunka raba inay baabiyaan waa dimuqraadiga republicanku waxay leeyihiin lacag baaba nagaga baxaysa iyo dad baa naga way dad jecel yihiin moogta republicanka jamhuurigu oo dadkooda way jecel yihiin ciidankooda aad bay ugu faanaan marka ma rabaan inuu ciidankooda bilaash kaga dhinto laakiin marka dimuqraadiga waxa u daran waa saliidaha waddanka ay kasoo guranayaan iyo khaniisnimada ay adduunka ku faafinayaan oo waddan walba ay leeyihiin ama madaxtinimada ka daadeg oo dowladdaada waan rideynaa haddii kale xuquuqda khaniisiinta ogolow oo xuquuqda kiristaanka waddankaaga ku dhex nool ogolow waa tan inka soomaaliland larabo in lagu qasbo la yidhaahdo dee ha ha xisbiga u cararaysa waa xisbiga bila aadanimada raba inay baabiyaanba bila aadanimada dhan aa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 a
نيو سوماليا بدا كوريدو وار نيو سوماليا كينيا سيو وار وين هذا كين بورنا يوم قال كي تشوف ده هاي كودن كي تشوفه شيء كودن كي تشوفه كودن كي تشوفه وين يا ورا ورا رجع لي ما نادر كي بتشي كيسا ورا نادر كي بيعرف دونه بدها وار سوماليا خليه يجيب كذا ما كودن ديكو وار بدها كوريدا دودن وار هندي أنا سوق ليه أنا قال نادر كي وانا عدنا يوم بلي أذكرنا exactly سيدي مبلي هذا هاي واحد هذا هاي وار مية خليه تاجرته وار مية ديمقراطية تاجرته waa Soomaaliyad baleedahay isla caqligii baad wataa oo kala cusub oo kala yar casriyeysan uun wallahi kalsoonow fiirsaxda marinta inanta badeeda horta inanta badeeda naga saar una hambaliye inanta hambaliye ku dhaartay ku gooreysa de muhabbadeeda weyn la isku kulaye wanaag weyn oo musuqna weyn oo dhamaanay imi kana way ka sii gadoodayno dhamaan soo saarta kalsoonay Soomaalida ta lagu dhigi doono kalsoonay indhaha cadawgay nagu soo jeedisay aad baan ugu cabsanaa anigu هاي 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 تأييده واحد قام رن إلى هاي كوه لاجيب تاجر سترام لو بيكو تاجر يا واحد قام رن إلى هاي كوه لاجيب وكسب بتشيدا ترام مركب ترام يأييده كيفا كودو بلمك هذاك ما كتصدق وقته كيفا كولا الدين تقوله ما يعني ترام هذا بقى قدر واحد قصين كريا لبعتن قدر الدين تأيله وداعان حسب يقول ترام وعري يدنا كنا ذكر لبعتن قدر الدين الإسلام كله وداعان أيه هذا خطرين كريا وروح وايسين وريها مسوين وشجع وايسين وح كوري مواقع عينه كهلا يعني قال كان مسوين سكان بترنايا صومالي ما ضاين هيك تك ورنا زين وعرنا ولعق يوان صباح حياي يحس بيجي قولي سنة يوم ما راعيا إلا واحد هذا يحس بيجي إلى هاي وأنا أكسب على واحد هذا بنك خارق ما إله ونا مري بنك لو بدني هاي قولي سنة يوم لس كمان راعوا جوش ما ها مرح وحن وحن وحوي و و و و و و و و أين الواقع استعمال الله يمك تحس بيجن أي كسهور شيء يدو حس بيجي يدو كسهور تصالحان مركب بورناي ماشي اللي هذا بورناي وبقرطوي إسلاما واحد عضي هنا بورناي خنيسين تجمع كسيين أو هذا دكتور بشوك حكومة ينقص كي خنيس نملا وقبط منك أي واحد نقول بنا وهي نقول صور القرية واحد عنا كل شيء يا ده واحد عيب كل شيء يا وبورناي وبقرطوي إسلاما كودي إذا ما يقول ده كذا لا بقى يبير بضاعة إنت هذا لك يقول ده كيف كوي من شيء حكى لك يوم ذي حكى لك يوم ذي وقرع من هذا المفهمي مش تقول صور القرية ده يقول أرتا وده يقدر قطبة قطبة خاص وبقرطوي إسلام وبرناي بعدي كودي بقرطوي ده إسلام كواحد سمي سمير كاي مال مد ويد إني وحاب الوضع ضدك أي قطب واحد تود الشرع جيدا قدرتي إنه نينك واحد لو قطب دلته بشيء هاي نعك واحد لو قطب دلته بشيء هاي ما تعرف سيدا عصي أو سيدا مسميين أو اللي بضد بضل مكسميين اللي يربض بضل مبابيين أو دلته بشيء ما هو حكمان مرايكن كو يس يو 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 قلنا في برسنت بيجي مال مد ويد إلهنا هاي هذا برسنت كواحد عادي
waxay ka mid noqotay kuwii saxeexay in cunuqabatayn loo saaro waddanka islaamka maadaama qoomuluudka laayeen ayay saxeexday ka mid ahayd. Waad soo baari kartaa, laakiin waa weydiin kartaa haddaad doonto. Waxay ka mid ahayd kuwii saxeexay ee gacanteeda, ha gacanteeday ku saxeexday inay waddan islaama cunuqabatayn lagu qabto maadaama qoomuluudka ay laayeen iska qabteen. Waxay qur-aanku yidhi ayay qabteen oo ay mareen sida qur-aanku yidhi, iyaduna waxay kaga soo horjeestay. Marka waxay ku caddaysay inay jihaad la gashay islaamkiiba, hadday jihaad bay kala soo horjeesatayba qalin bay kula dagaalamaysa islaamkii. Dimuqraadigana waxaan kuu sheegayaa inay diin oo dhan ba kasoo horjeedaan. Maca kristankiiba imika qaylinaya, haddaan kudhada ka war xisbiga dimuqraadiga u carareyso, maca kristankiiba qaylinaya oo la kaniisadihiibana loo diiday inaan u galno. Waa dimuqraadiga u diiday, waxay rabaan inay dee bilaa ilaahina waddanka adduunka dhan lagu maamulay rabaan, oo dadka dhan wada ATC inay ka dhigaan bay rabaan. marka waxa dadka dimuqraadiga ha saasay u cararayaan, wax noocaasay u cararayaan, ay wadaan shuqul noocaasa inay adduunka inay faamiliga inay baabiyaan, faamiliga hooyada iyo aabbaha ka kooban iyo ilmaha yaryar inay baabiyaan bay rabaan. ilmaha yare shan jirka iyo lix jirka ayay rabaan in markuu ku yidhaahdo hayay dee waxaan iska dhigdhigayaa gabadh inanteereed bay kaxaynayaan, dhakhtarkii geynayaan, waxaa laga goynayaa naasihii, waxaa loo soo talaalayaa bahalkii. hadhow markay shan toban jir iyo siddeed toban jir gaadhay caqliyaysato bay warwareysaa. waxaa ku dhacaya regret wax la yidhaahdo inay ka calaacasho go-aankii gaadhay isbeddelka oo aynu kasoo noqon karin. maxaa dhacay laba dhexaad bay ku dhacday suicide, waa isdil. waxaa la yidhahdaa Mareykanka waxaa u badan 383 kuwa isbedela doorka ilaahay deena bedelay, kuwa isbedela ayaa u badan. dimuqraadiguna waxaasay rabaan adduunka dhan inay ku faafiyaanba ay ku qasbaan. hadda Soomaaliland waxay ku ciyaarsiinayaan dimuqraadigu Mareykan oo keliya maaha, Yurub waa dimuqraadi way leeyihiin badan oo waa kuwan ku ciyaarsiinaya Soomaaliland. aqoonsi ma helaysid ilaa aad aqoonsato. waxaan kuu sheegayay hadda qaniisnimada kristaankood xornimo siisa inay dooda dhistaan kugu dhex noolaan karaan kiritaanku. Soomaaliland waa garanaysaa 30 sano aqoonsi raadinaysay, haddii midhaa loo sheegana waxaan ka cabsanayaa inay raacaan. haddana waaba dee lagu shigsheegay oo tacdibaalid lagu xidhay ba qorshayaasha wax noocaas. ha adduunka dhow kusoo faafaya. marka hadda waxa soo kacay markaa gadooday caddaan badan oo dee malaayiin ah waxayna leeyihiin, hadda haddaad daawato rebel news iyo meelala hadii adduunka haddaad caadaanka mediahooda gaarkaa la socoto, wallahi xanaaq cabsi baa ku gelaysaa. waxaaba taagan yihiin ba annihilation, waxay leedahay inay dagaal sokeeyo waddanka ka dhaco, la baabiiyo wax alla wixii dimuqraadiga taageeraya oo ay ka mid yihiin soomaalida yaa inoo horseeda inagu soo jeediyey. waa Ilhaan Cumar, ha waynagu soo jeediyeywar horta dunidan ilaahay baa dunidan maaragtay ilaahay baa iska controlo, ilaahay baa iska wataa. kii khaniis noqonayay iyo kii caadi noqonayay iyo kii diinta ka baxayay iyo kii kusoo noqonayay iyo kii intaba ilaahay unbaa xisaabaya, inagu ma xisaabayna bilaadanna ma fahanta. dee hay aafadaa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 a
mustaqbalka iyo mustaqbalka aad u diyaarinayso waxa weeye mustaqbal ah inuu ilmaha yaray isagoo shantila uu xor u yahay inuu sagsigiisa bedelo shaqsiyadda uu yahay bedelo waan ku qasbanto kama hadli kartid haddaad diidana waa lagu xidhaya la soco waxaas adduunka kugu soo socda waxaas rabtaa inaad ciyaal ma adduunkaas rabtaa inaad ciyaal ku dhasho mise adduunkaas rabtaa inaad wax ka qabato si aad ilmahaaga future iyo mustaqbal ugu diyaariso haddaad tiraahdo waa iscaadi ilaahay baa jabdilaynaya oo xukumaya qofka hadduu fasahaad kelayo oo doonayo waxaa qofku inuu noqdo meel allaaliya meel uu joogaba oo aad ku celin kartaa ma jirto ma fahantay qaar baa sacuudi carabiya fadhiyo oo maka dul fadhiya ayaa waxaa ku shaqaysta waxaa sameeya marka ma celinkaraod ku alana waxaynu ku celin karnaa lixdan sano ka hor waayahee kun sannadood bayn diinta islaamka haysanaye lama arki jirin waxana maxay usoo badanayaan because waxaa keenay marka haddii qof waad celcelin kartaa haddii aad hor dhigto ka waran badhan ood ku tiraahdo badhanka aad hor dhigto weliba hadda badhanka aad ka qaran lahayd aad hor dhigto ood barta hor dhigto tiraahdo badhanka ha taaban haddaad taabato guriga dhan baa qarxi soo mooda qofkii curiosity baa qaaday waxaa qaadaysa ka wardoon badhankii buu taabanaya ha haddaad ku tirahdo ha taaban wuu taabanay markuu taabtana gurigii isla qarxi hadhow maxaa odhan dee anigu qofka maanan celin karayn badhankii waan hordhigo xornimadiisaan siiyey qofkii hadduu doono hadduu ikhtiyaar leeyahay wuu iska dayn karaye laakiin wuxuu doortay inuu taabto waxaa soo badiyey waxa weeyaan soomaalidu aad iyo aad loo hadalhaya fiyu bay siinayaan way caayayaan way eriyanayaan special bay ka dhigayaan qaar farabadan farabadan oo waxaaba niyadda ku haynin waa markay arkaan dadkan la erinayo lacaayayo oo fiyuga la siinayo ladaba calalayo
this is wallahi so wax weeyaan hilarious waa wax waxba ku jira I have to do it waana anigana sida aan garanayo qaar fara badan baa waxa lagu sameeyey because of that ku caregsi soomaali inuu waxa necebtahay waan ku caregsanaya waan samaynayaa ayay waxa u sameeyey ma fahmi halkaas uma arkaysid kartuunay ereyga waad saxday oo si fiican baad u tiri qodob fiicanna waa taabatay oo weliba miidiyaha caddaanka oo dhanna ay hadda ka calaacalayaan oo ay ka warwarayaan waa ereyga aad tiri waxay ka calaacalayaan caruur badan oo caddaana 20 sano ka hor 30 sano ka hor 40 sano ka hor markay khaniisiyiintu xornimada helayaan waddanka Maraykanka waxay bilaabeen inay waalidkood ku xumayn ay ku xumaynayaan ay u bedelaan ay gay u noqdaan ay caddaan badan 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 malaayiin asaas sameeyeen markay sameeyeen 5 sano 4 sano kadib wuu weysdilay qofkii ha suicide waa bay isdilba isagoo xaasidnimo hadda u sameeyey marka hore jaahilnimo ay u geysay wuxuu islahaan waalidka ku xaasid oo cunaqabateen kugu hayay dadka ku xaasid ama dadkaas oo jeeda ku sii xaasid xaasidnimo ayuu god uga dhacay dabeedna maruu ku soo bixi kari waayo kama soo bixi kara ilaan dabadii way ninka hadday dabadu maaratay dabadu hadday kala baxdo oo wax la geliyo dabada bahalku wuu jilcaa bahalku dabadu ku xiray muruqa bahalku baa dabadu ku xiray hadii ninka dabada wax laga gelgeliyo xagga hore way jilcdaa waa baabaada waxma tarto dabadani waa inay adkaataa si ay ninka xagga hore wax u tarto waa inay dabadani adkaataa oo isku noqotaa oo sida ilaahay noo dhigay saasaa loo yidhi halkaa wax ma geli karaan marka ninkii markuu xaasidnimo eegada kartoon ayaag markuu xaasidnimo u kala bixiyo meeshii u kala bixiyo halkii aan loogu talagalin markuu kala bixiyo maxaa dhacaya halkana baaba'aysa raganimadii baaba'aysa marka waa dacwadii talaabadeedii ka tagtay kanna way ka tagtay kanna way naagnimada way noqon weydo dee bahalkan looguma batagelin bay wax laga gelgeliyo laba dhexaad markuu ku dhaco meeluu kasoo noqdo waayana de qofka bini aadanka wuxuu u nooliyayba waa inuu wax cuno iyo inuu wax dhalo ayuu u nool yahay wax kaleba uma noolo bini aadanku cun oo dhal buu u nool yahay marka ilaahay caabudka laga reebo haddii marka cunto waxaan arkay dhegeystaha waxaan arkay waan aad iyo aad waxweyn horta badanaaba waxaad buunbuunisaaba adigu haddaan imika anigu ku dabagalo oo aan mataqaanaay ku dabagalo very interested ku noqdo ku caayo maanta o dhan hayaa ku dabagalo qofkii wuu kuga caabsanaya wuxuu isleeya because of qofkani waxaan buu ku xanaaqayaa samee buu isoranaya ma fahan imika waa la aragtay dad fara badan oo intay baraha bulshada soo galanka odhanaya maxay tahay waan samaynaya waxaansan samaynaya intay maxay tahay waxay doonaan samaynaya maryaha dhigtaan ku odhanaya yaa wax iga qaadaya arkaada kaga qaada maanta haddaan anigu intaan istaago aanaan shaarka yara sito dhigto xijaabka yarka ku tuuro aan kusoo egan ku ihado maxaad iga qaadi kartaa kaale car wax iga qaadan ku ihaado because waxaan dareensanahay inay daawanaya inaad waxaaad ka cadhoonaysid ha waan dareensanahay moogta dabeetana ficilkii aan samaynaya maxay noqonaysaa waxaweyaan waan ku caayaya waan ku caayaya waan ku caayaya waan ku caayaya qofkii wuxuu dareemayaa marka muqaawanaantan qofkan dadkan igu caayaan ha waanba kasii tuurayaa waanba kasii cadhaysiinaya waanba samaynayaaba waanba ku caraygsanayaaba waa halkan baan tusayaaba saan baan samaynayaaba dadkii o dhanna markaasi soo badanayaan markaasi caytamayaan markaasi caytamayan sa maantan way soo bateen samaa berina wax kala samee saa dambe waa kala samee wax kala samee markaas tiraahdo wixii aad ka daashay eed xaasnimada u samaynaysa dhacdeen eed bulshadii ku dhex noqo istiraahdana maxaa dhacaya eed ku dhex noqon qarin maxaa dhacaya dil baa imanayaan eed bulshadii nacdo because meelaad ku noqotid malaha wuxuu dareemayaa inuu qalad galo qalad sameeyey noloshiisi uu dib ugu soo noqonaya ma fahantay dee ma ku dhex noqon kartaa bulshadii haddaad maanta aad noqoto malyuun iyo dad kaleo kale maya magabadaaba magacooda soo hada qaadin saasi kula tegaysa ma fahantay marka eeg nolosha waxay tahay imanka eeg haddaad wax soo hadal qaadid ooay bulshadan ku daawanaysaa kuwa tiswaydo reaction warran haddaan imanka intaan istaago xijaabka intaan tukaa ku turaan saasisaa maxay iga qaadi kartaan oo ay reaction bay tusi waayaan oo iga yidhaahdaan okay isabtiyo o beef o caadi yani commonkii caadi ahayn maro arkitron laysoqon
وأنا أركو واي واحد تبدله وأنا أركو واي فيو كرفعي وأنا أركو واي وحيت عالي صعي وحبا أركو واي نسكع أركون إنه عادي نورمال سكتا أيو إجاب في ميرا سكتا أنا عيد بك هيرقرين عيد بقى أنا إداني قال لهاين وحول بوسم أيو أنا عيد بك هيرقرين عيد نطاني قال لهاين ده أنا ما سكتا بابي ويلاتا وارن حتى سيدا إريقا الله رحي وحاس خلق ما يمتق عنا إريقا آخري in lagu aamuso dadka loo aamuso waxa sameeyay dadka waxyaabaha kula dhaqmay dadka xaaskooda u sameeyay sidaa in loo aamuso dadka sameeyay taqaana ee bartay ee waxan ka ilbaxayba dadka oo aamuso dadkeena ma aha waa dadka cadaanka hadda dadka ragga ku qulciya naagaas ka dhigay naagaan sidan soo walwalaaqa ma daawadan wax views ma haystaan maxay ku dhacday ma taqaana waxay og yihiin akhasumnaas inay yihiin maxay waxay indahoodina waxa la dhaqa curiosity ga Soomaali maxay ahayd miyo كوردون كوحل على كوردون إن ده هو دي ما هي سبب كوردون بقص واحد برشلونة دي بيكده عند رجعنا وين صار كانوا بيكده علينا وين نعنا كيل بحنا كده كيل بحنا ما بيزبط هالتين تتكلم إنه محل عي لما أركي ترين ناقص ولا عطرة لما أركي ترين ناقص نيس كده الله صافر يسوي تواصل مع رجلا لما أركي ترين ناقص كده ناقص نيس كده لما أركي ترين زمان محل عي تتكلم محل قط دوانة ما تكلم هذا هو جوب بدين هندات كنوع عن محل جوب بدين قط دوانة وكوردون يدعو يولي جمال رجع إيك أي كتاه waxa weeyaan waa waa waxay u tahay show waxaan laadaa maxay ahayd waa riwaayad riwaayad oo de acts kan walaal shama qof guriga ku caa ku dhaxay soo muxuu sameynaya waxaan u daadawanayaa wax islaaya qofkan soo walaaqayay ha waxa inagu cusub hadaan waxa inagu cusub kuwanina kuwa qahurayaan waxa ay boodayaan in lagu taageerayo daawashada la daawarayo soomaalidu ay taageeraysay u maleynayaan alla dad defuse badan baad ku heshay miya daawad dib islaayeen أمي أتي ودي ديفيز لي. فهذا أنا واحد كتاه هيدا وواحد كل عصوب الله ساعة وطلع عقب الجر إيك. ما أوجين فيوز كان يقف كسيو على سبعة. هسي كون واحد سلي وواحد كل عصوب بهذا إيك وواحد واحد مش مقرة. إن قف كان واحد سلي يعني سنة ضحك فائد. مركا واحد إنه أبا هني كرتونة واحد إنه أبا هني دت دت كني. dad keenay imka eritreya oo kale abaabada way xiratay north korea abaabada way xiratay iran abaabada way xiratay maxay ka xidhan dadka wadamadaas abaabada ma taqaan maxay xuduudahooda u xidhanay abaabada wax dhay aan maxay dadkoodu cun qabtay ugu hayaan waa tan leey dadkoodu inay xurto ku haystaan meelaha laga caayay dimuqraadiga caayay maxay ku caayeen north korea iran iyo eritreya maxay ku caayeen waxay ku caayeen dadkii wax qabtay ku haystaan dadkii niba gaajo u dhimanaya adduunkii warka ma hayaan dibadda uma soo baxaan wadamada ku hareeraysan waxa kama yaqaanan aqoon ma laha ayay ku caayeen balse waxaynu ogeyn Eritrea maanta inay dhaqankeedina haysato dadnimadeedii haysato sharafteedii haysato wixeediba ooday u xirtay maxay ogtahay dibadda waxa ka dhacay ay ogtahay iyo ilbaxnimada cusub ee la gaaray inay si isu bedelayso adduunka ayay ogaadeen markaan waxa ka xiran miyaa aaladda technology-ga iyo internet-ka waxa ma ka xiran wax yar baa loo sii daayay laakiin si oo controlan dee wax yar oo control lagu hayo isha lagu hayo dee oo la ilaalinayo ayuu sii daayay qofkii waxa ka maleeyay inuu guriga lagu daadanayo waa wala la socda taasina waxay u faa'iido u tahay family-ki inuu nabad ku noolaado hooyada iyo aabihi inuu gurigi inuu ilmihi inuu yeesho hooyo iyo aabo ay faa'iido ugu tahay faa'iido ugu jirta wadanka waa ilmo ka tahay hooyo iyo aabo yeelanaya aan ka yar dhex galo deba marka lagu ogaan karaa dadkii nolosha ay ku nool yihiin inay dadkii isqalqashan inay dadkii nolosha ay ku nool yihiin what kind of life ay dadka ay nolosha sidee baa loo socon karaa lagu ogaan karaa because imka technology-ga adduunka wuxuu samaxay maanta dhibaatooyin dhacday in maanta adduunka dhan uu ogaado oo la yeeyay dhibaato halka ka dhacday haday dhibaato dhacdo haddii xitaa guriga dhexdiisa la isku qalqasho la isku cuno oo aan dadkiiba ogeyn ka waran tusaale xusiin ayaa barta waxa lagu ogaan karaa 100 sano ka hor kartoonay adduunku qabiil qabiil buu deganaa qabiil walbana qabiil kale warka muu hayn haddii isagoo laba talaabo u jira warka muu hayn Soomaa Soomaa laba talaabo isagoo u jira dad dibaato sidee oo xinuu burbur waxa dadayna ay ka tawxuuyaan waa wixii jahilnimada inagu dhacday ba maanta dibaato ka dhacay oo jahilnimada 20,000 oo sanadood baan meel deganay inuu qabiil qabiil u noolayne ma jahilnimada 60 sanadood u dambeeyay bilaabantay maxay tahay 20,000 sano ka hor dhici weyday maxay tahay nalixda kisa nagu dhimayno hayn ayno cagaagan oo gabigeenu ba muhiimta gooshidii calay islanaa inu brownay imkana wali alaanka gooshid adiga weyn islanaa walaal maxaynu qayn xanu dhana ta kaantay la waxay tahay inagoo go iyo shiid wadana iyo caday dheer iyo kaba dacsa ku socono oo geel daba lugeynna un bayna loo keenay bahal afar lugood ku ordayo gaari la yiraahdo iyo bahal afrika iyo qaarada lagu la hadlayo waxa weeyaan ilbaxnimadii ba
umaynaan soo marin dariiqeedii dadkii iska lahaa ay usoo mareen 1000 sannadood ay usoo ilbaxayeen, inagoo miyiga joogno geela raacayno baana loo keenay un aalad aad sixiro oo aad yurub kula sheekaysanaysa inaad adeerkaaga joogay ood soranayso war waa waxaanba sixir baa maxay sideen ula hadli karaya ninkaakaa jooga. Ilbaxnimadii baana daaqadna laga geliyay baan ka wada anigu albaabka kamaynaan soo gelinay. الله وين بدلي حتى وا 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 كوسو ديري ميدكا عصب ولا وا كوسو ديري ان شاء الله ان شاء الله بلادنا وهلا ما كلا سوقنا كذا كوعي جدي اني اني توكسي خلاي وحا ما كلين بس تلو اني انا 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 كوسو خويلا يا والله حتى انا حتى كوسو ديري ان شاء الله لو قان كو كوسو ديري ما سنتي اي ادم سلام اي يا دي غبا هيا والله انا سلام اي ايوه حيث بقى خاطف ودونتي ولا واي قرعة من برجي إن كنمي ولا لا هي صدور دونتي مالكو ده سبيرة يقون واي ما فهمتين مركب واحد دون يبرهدينا ورئيس كارا كقاضو ولا لو محاكو دعي كنمي برجي وكورسي وكفرستي سدي مكشير العجل وصدري وكن كذا وكن جدي بدل الصحي وهذا ملك وقرصي حقيبات تقطع حقيبات كده على أول وعي وريا قرع تربي دار باي تبيا هذا يا دار يا and ما تين بعد يا بان إيوه السلام يا إن إنتي نكشرتا سكال يلا بايا لين سلام يا أدو ده تك قارب وحبيلين لكن سينا قمر وبلهم بنو وهم بلين إنه حلنا إلهنا هم بلين ولنا هاي روس عين ولنا هاي يا مولا راد بكو سلام يا مولا راد بكو سلام يا بقول كي بقول كي غالي أت بكو سلام يا إلهنا إلهنا وحنا هم بليو هم بليو هم بليو هم بليو إلهنا كنتر هم بليو حسب يا دنتي كتير كادون تدي على لي كادون تدي كبير كلا على لي كادون تدي سكسر شرع أنا إلهان بطل نوتي أنا تيجي بطل نوتي ما في عندنا سومالي مرة ولبنا أنكو جرب تاجنا وحنا كلنا هم بالي هم بالي هم بالي هم كلنا وح كل ب إلهي كم تسو أدي يقبض كاجا يفهم لي كاجا إن شاء الله خير في ربنا بدين سرجيني يا ونن السلام يا ده قوملود كله ونعي ورد إن أنت قوملود معها إن أنت قوملود معها شغل لكم على هوا إن سوماليات أو إسلام أو عرور إن هاي س ما كأنا إن أنت استوى ودان قوملود كوه عادي هذول اللي تم فهمتي هدي أي قوملود كصبر كريان يدا يلا مك صبر كريان أنا طب ودان قالا أبي تشوك تا وده هل يتشوك نبا ودان قالا أبي تشوك تا قود أقوم بقى تتك أتشوك رسول الله قوملود بقى عن تقوه هاي سق عن تقوه هاي مر كهدي صبر كريان أنا عادي عاون يان يدت قوملود معها يا قوملود معها مريكن كان ندتك وحكا نقضي هيرك كجاري يكش غيستا ودتك دتك هسي قعنت كوهيا قوملود دتك قعنت كوهيا نوم بروح نقول والله يطلب صدام مريكن كوهنا يديك هلا نفهمت دتك الجوش يا جي مريكن كنا قوملود وجو باور كوين اللي وجو قوة دوين اللي وياك وين ودك كودي بيكون ناشا مرك ودك كودي بيسكس شرحه يسوي وعريسه what do you think يا marka hadii caawiyeen ay sabuur gareeyaan dawa inanteeni weeyaan ma faantin inaga inanteeni weeyaan ka inanteenu qoomulud ma wax hadiyada iyo isoo dawo danyada qald weeyaan iyo hadiyada sabuur gareeyaan nabta thank you very much wanu la nana halay ahna ga dadanay ma jirtay ma faantin marka aad baan idin salaamay واك سلام يا ولاد واد السلام يا دمانتي بعديات بني ود السلام يا مولر ادبك سلام يا مولر واك سلام يا ولاد بخير في البلد مدينك تيجي خير في البلد مدينك تيجي يا وانا نين سلام يا
أنا وحن الله ملك استيمون بوتشوك تامبا I love you guys وأنا لاي هاي فرحت كن ولادة يا عفمات أنا كل كي يعني كن سيرك هاي ترى فان كي كان شدنا لايو قبوتش لا لكن وحسمان يا نويس فربنا بسمان يا نويس كاسين عادو كل دقايق كي كان عايم فان عدونا وعابنا سان على دين فان كنا قدم فان كنا قدم على دين فان مركا ساعة قدم فان كنا قدم يا أنا كنا ونكبني مركا ده برفيه عن طريق فان كنا مشتغلين نبتكلم